qabuuraha baqii ayuu nabigu maalin ziyartay markaas uu duceeyay dadna markaa buragii la socday buu nabigu soo daymado wuxuu yiri waditu law anni laqitu ikhwani waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa markaa be saxaabadu yiraahdeen nabi allah anaku walaalaha ma nihin miya markaa buu nabigu yiri maya inaku asxaabtay baa tihiin walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin aniguna ma arag buu rasuulku oran doona akuwa gadaal may iman wali adduunka laakiin way iman doonaan buu nabigu yiri markaa be saxaabadu yiraahdeen oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin ayakuna kumay arkin qiyaamaha seed u garan doontaa noo sheeg waxa uu nabigu yiri halkii ay weysada marin jireen oo iftiimay soo cadcad ayay banka qiyaama iman doonaan dadna markaasaan ku garan doonaa buu yiri calaamadii weysa qabka qofka weysaysanaya ka warramaysay qofka kubkiisa wali biyo aanan marin ee ilaahay aanu sujuudin ee masjid aan soo gelin maxaa lagu garan isagana dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doona ayaka midkiin hadduu leeyahay buu nabigu yidhi fardo qoobab ka cadcad oo wejigana ka cad haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn saxaabadu haa uu ka dhex garan doonaa markaabuu nabigu